aadanow annaka waad naga farxisay. Ilaahay ha kaa farxiyo aakhira iyo adduunba. Ilaahay waxaan kaaga barinay inuu wax khayr qabo aakhira iyo adduunba ku hor dhigo, inuu ilaahay ku hor dhigo aakhira iyo adduunba wax khayr qabo, inaadan ilaalin aakhira iyo adduunba, inuunan khayrkaada kuu talinin inaad u talisa ma ogiye. aakhira iyo adduunba ilaahaygi weyna ee waaxidka casaa wajallaa waxaan kaaga barinay sida aad nooga farxisay inuu alla kaaga farxiyo aakhira iyo adduunba, oo carab iyo cayuunba alla kaa duwo, oo cibaado ilaahay kugu hanuuniyo annagoo dhanba, oo ilaahaygi weynaa ee waaxidka ah waxaan kaaga barinay sida aad noo daryeeshay, sida aad noo qadarisay, sida aad nooga farxisay, sida aad nooga farxisay inuu allaha weyn ee waaxidka ah ilaahay weynow agtiisa aad ka faraxdo, cadaabta alla kaa koriyo, owlaada baari alla kaaga dhigo, waalidiintaada ducadooda alla kuu dhaliyo, islaamka oo dhan, islaamka oo dhan, muslimka oo dhan wuu kugu farxaa, waa lagugu faanaa, muslimiinta way kugu faanaan. Haddaan annaka reer gaarisnahay waan kugu faanaa aadanow, jir oo joog, jir oo joog, jir oo joog. ilaahay waxaan kaaga barinay, ilaahay waxaan kaaga barinay, wax ku dheefiya ma wax ku dheeba inaadan arkin. gaal iyo multa nooya aba alla kaaga dhigo, meeshaad martana meesha nabi carala aan maray alla ka dhigo. ilaahay idinkiis, ilaahay baan kuu barinay, ilaahay baan kuu barinay, ilaahay baan kuu barinay. maalinti maalin eebbe ahayd oo macadkaa asaga ee annaga aan leenahay aad furaysay, carabka waxaan ku dhufanay gaari, gaari wixii dhehe anigu ah, hataa mataatuuna wax u noo keen aadanow. alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan guulaysanay. allaha ku guuleeyo aakhira iyo adduunba, allaha ku guuleeyo, allaha ku guuleeyo aakhira iyo adduunba, allaha ku guuleeyo aadanow aakhira iyo adduunba, allaha ku guuleeyo. ilaahay hortiisa waxsan kala kulan, ilaahay hortiisa waxsan kala kulan. adduunka waxaad la kulanto micno male, maxaa kaa horeeya waaye. ilaahay agtiisa waxsan kala kulan, ilaahay agtiisa wax kala kulan. ducadaanadan allaha kuu dhaliyo, waana ku garab taagannahay, waan ku garab taagannahay. adduunka xusulkaada xabaal intuu ka sokeeyo waan ku garab taagannahay. aakharana allaha ku liibaano, allaha ku liibaano, iyo adduunba allaha ku liibaano. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.